baraha bulshada internetka iyo bogagga warbaahinta qabsaday hadalhaynta ku saabsan meesha uu Chan Yarib dhigay bilyaneerkii u dhashay waddanka Shiinaha ee lagu magacaabay jiray Jack Ma, kaasoo la sheegay in la leeyahay muddo. Wargeyska Business Insider ayaa soo tabiyey in ganacsadahan caanka ah ee fagaarayaasha lagu arkay muddo ka badan 2 bilood. Bilyaneerkan oo ah milkiilaha iyo aasaasaha shirkadda ganacsiga ee Alibaba ayaa la filayaa inuu kasoo muuqdo tuubista xaflad ugu soo dambeysay barnaamijka. Barnaamij isaga oo gaar ah uu ka sameynayo hay'adda ganacsiga qaaradda Afrika. Barnaamijkaasi ayaa lagu waday inuu ka qayb galo garsoore ahaan, balse waxaa beddelkiisa markii dambe galay mas-uul kale oo ka tirsan shirkadda Alibaba, sida laga soo xigtay wargeyska Telegraph ee ka soo baxay waddanka UK. Aafeyeen u hadlay shirkadda ayaa sheegay in ganacsadaha maalqabeenka uusan ka soo qayb gali karin barnaamijkaasi, maadaama uu sheegay inuu ku mashquulsan yahay arrimo kale oo qorsheysnaa. Warkaasna waxaa tabiyey wargeyska kale ee lagu magacaabo Financial Times ee ka soo kafaalooda arrimaha dhaqaalaha. Warka ku saabsan la leeyahay Jack Ma ayaa soo baxaya kadib markay waaxda kalsoonida ganacsiga ee dowladda Shiinaha baaritaan ku waday ka bilowday shirkadda Alibaba iyo shirkadda ay badhaadhaagtii yihiin ee Antigroup. Baaritaanka ayaa yimid kadib markay dowladda Beijing si qasab ah ku hakisay mashruuc ku kacaya $7 bilyan ka Mareykanka oo shirkadda Antigroup furtay, kaasoo la filayay inuu noqdo mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweynaa ee laga fuliyo adduunka. Xamse Dalxa, telefishinka madaxa bannaan Star TV.